calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada ah qodob xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog fadeexad xoogan oo banaanka imaatay waa kuma musharaxa kaliya ee mucaaradka ka tirsan oo loo ogolaaday inuu garoonka la soo galo hubkiisa iyo ilaaladiisa hase ahaatee halka qaar kale la diiday buuq siyaasadeed oo kale ayay dowladda soomaaliya ka wajihi kartaa amarka la soo saaray ee garoonka diyaaradaha muqdisho aan hub iyo ilaalo lala geli karin isla markaasina fadeexad soo baxday ayaa ah qayre iyo farmaajo inay weli xiriir hoose ay leeyihiin hadalhayn xoog badan ayaa ka timid iyo falcelin dhowr ahi amarkaasi oo madaxtooyada ay soo saartay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka dalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan ayaa loo ogol yahay in ilaalo iyo hub ay garoonka gudihiisa la soo gali karaan calansida media ayaa ogaatay in musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha raadinaya ay taas u arkaan culays gaar ahay oo iyaga lagu beegsanayo hase ahaatee warar ayaa sheegaya in xasan cali kheyre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya loo ogolaaday ilaalo kooban oo gudaha garoonka uu la soo gali karo taas ayaana shaki buuxa ka abuuri karta in ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre uu weli gacan saar leeyahay filla soomaaliya islamarkaasina asiga keliya loo ogolaaday si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo maqaam sare dalka ku leh maadaama ay madaxweyneyaal soo noqdeen ayaa weli la ogeyn go-aanka ay ka qaadan karaan islamarkaasina weli maysan ka hadlin shaqsi ahaan hase ahaatee saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay si gooriya uga hadlaan arrintaasi si kastaba ha ahaatee xasan cali kheyre ayaa iminka weli khayaano xooggan ku dhex wada mucaaradka islamarkaasina weli waxa uu la leeyahay gacansaar xooggan filla soomaaliya dhinaca kale farmaajii lafta gareen oo ka wada hadlay in la bilaabo qabashada doorashada madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweyne farmaajii lafta gareen ayaa yeeshay wada hadal gaar ahay oo saacado badan qaatay kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada 2021-ka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha koonfur galbeed sidii degdeg loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada ee ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka sidoo kale wararkan helayno ayaa intaasi ku sii daraya in kulamada uu ku soo biiri doono madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo la filayo inuu magaalada muqdisho soo gaaro wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu dadaal ugu jiro sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si ay u dhaqan gasho jadwalka uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal koonfur galbeed ayaa qorshuhu yahay inay noqoto maamulka ugu horreeya ee bilaabo doorashada aqalka sare si loo dedejiyo doorashada oo uu weli muran ka taagan yahay si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo weli halkiisii yahay khilaafka ka taagan doorashada oo ay walaac xooggan ka muujiyeen midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale qaramada midoobiya oo soo jeedisay in dib u heshiisiin culus laga sameeyo maamulka hirshabeelle kulamo gaargaar ah oo khadka internetka ay ku wada yeesheen ergega gaarka qaramada midoobiya ee soomaaliya james swam iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta soomaaliya mudane mukhtaar xuseen afrax iyo madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe kulamadani ayaa looga hadlayay khilaafiyada ka taagan maamulka hirshabeelle iyo sidii wax looga qaban lahaa maadaama gobolka hiiraan ay ka jiraan xaalado ka dhan ahay madaxweynaha guudlaawe wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa xaaladda ammaanka iyo dib u heshiisiinta maamulka hirshabeelle iyo sidoo kale kulamadii uu la yeeshay waxgaradka hiiraan ergega gaarka qaramada midoobay waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay wadahadal dhammaan daneeyayaashu ay qayb ka noqdaan si loo helo dib u heshiisiin ka dhacda hirshabeelle isagoo intaasi ku sii daray in qaramada midoobay ay diyaar u tahay in ay taageero xooggan ay siiso sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa maamulka hirshabeelle si kastaba ha ahaatee gobolka hiiraan gaar ahaan beledweyne ayaa xaalad cakiran ay ka jirtaa islamarkaasina gebi ahaanba waxaa laga diiday inuu madaxweynaha ka soo dego shacab badan ayaa ku goodiya haddii uu ka soo dego halkaasi in ay si toos ula dagaalami doonaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya fahad yaasin oo ka quustay farmaajo islamarkaasina xaaska cabdigariin guuleed oo ah safiir kana gadaya dooxa ayaa iminka wararkii u dambeeyey waxaa ka soo baxaya kulamo ay yeesheen xaaska cabdigariin xuseen guuleed iyo fahad yaasin waxaa labadii usbuucee lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ahay oo qarsoodi ahay u socdeen xaaska cabdikariin guuleed oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka bakistan khadiija maxamed almaksuumi kulamadani ayaa waxa ay daba socdeen heshiis horey u dhex maray fahad yaasin iyo cabdikariin xuseen guuleed kaas oo ahaa in fahad
كدغو عبد الكريم مدحوينها لو بدلي دونا مدحوينه فرماجو اما بلين بي لو يقانو دقالها كوب حي اولها عبد الكريم حسين قولد ايا وها حد سب خدا او بخين ايا فهد ياسين دنكا كلف فهد ياسين ايا مركي 3 لبا اسبوع كهر وها او عبد الكريم جيي مغالده دوحه سي لوغو ايبيو هوغانكا ايو سردونكا دلك قدر ورباهينتا مهيلين فافاهين كو سابسان وحي كسو بحي كلما داسي هادابا مركي 3 اسبوع قدهو دا ايا وحا كلما قاتي مدى ساعدا اهي وحا او دحمري فهد ياسين ايا قديجة او اه حاسك عبد الكريم قوليد تاس او كرد عي حرونتا نسا اي مغالد مقدشة هورينا وحا اي اوغو كلمين مغالوين كدوحا اي اسطنبول كولانكي يوغو دنبيي او قاتي مدى كبادن افر ساعدود ايا اسبوعي هوري وحا او كدعي حارونتا نسا كاس او ايادا ايا فهد ياسين او كلي يهلا اساقات تاقاي ايادا او ايسان لجوغن عيد سدحاد عبدكرين قوليد ايا لرميسان يه ان او اشاقايو فهد ياسين اسلامركاسين او يهي قفك وحا لوقاد دا انجريسك لغو يراهدو بلين بي قرشاها اللاباد هدي فرماجو سعون وايو اسلامركاسين عبدكرين حسين قوليد ايا امي كاسي وين لوغو قد اياد دالكاسي خدر سيكستبها أهاتي حاسك عبد الكريم قولد أياد دور وينك قادة نيسا سيدي عبد الكريم حسين قولد لوغو بدلي لها مدحوين فرماجو فهد ياسين فرماجة كقوستي سلا مركاسين اللعاق أدو حوغن كوبيحين أيا عبد الكريم حسين قولد سيدو أصو ساري لها لين عكلا ما ملك بدلان اسهر تاك تاي قرشيه شيخ روشي أيا إمقالو ينك قالك عيو شيخ كو عام بحي إنو داد أبادان هاوين اسكو سو أروريو قران كو سارو بيانا كو روشي أيا لا أمري إن شقادة لغا جوجي إساقو كوسوغن مغالدة غالك عيو قدوميها قبل كمودو قيدن كبودلان عبدي حفيد موس نور عيا بيحي أمر لغو جوجينا يو هولها ومغالدة غالك عيو يميد شيخ روشي أو غيغ سومالي دا آد عان واهز لماركاسين داد بدن كداوية سيحر كي إشا أمر كوو قدوميها بيحي وحا راعصن إن شقادة لجوجي إلا إنت الله إساقا إمانا يو لنا بارا يو أرنتيسا دراد اي ايد مركي شيخ عبد الحق روشي او سو غلي مغالده غالكعيو دينا عبد لان ولي با اسغه او اي لا سودين كولن بابور اهي او كو جيره بويدو لا شيغي اني كو جيران تحليل ددك لوو قران ساراي اسلام مركاسينا مالمهي او دنبيي كو سغنا مغالده بلد وين هلكاسو سي وين لوو سو دوي اسلام مركاسينا دد بدن داويي سيكستبها اها تشيخ يا غبي اها بلغه جوجيه دنك بودلان اي غالكعيو اسلام مركاسينا شيغي ان لا باريو ارينتيسا دينا عكلا قدiga أمنiga قولها شعبك أو سؤالا ويدييي وزير حندو بي إسلاماركاسينا أه وزيرك أمنiga قدها قدiga أرمها قدها يا أمنiga إي بارلمانك فدرالك صوماليا يا كولان لييشي وزيرك أمنiga حكومة دا صوماليا حسن حندو بي جمعالي يا وزير الدولها وزارة داسي كولانكا أو كردع عي حرونتا في الله هرقيسا أيا وحيكا وضا حدلين لبادر دينا حالة دا أمني إي دالك أو مالميهي دنبا ويررو ay ka dhacayeen diyaar garowga suugida amniga doorashooyinka xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo qodob kale oo xasaasi ah xubnaha gudigaani ayaa inta uu kulanka socday su'aalo ku saabsan amniga guud ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo masuuliyiin la socday ee wasaaradda amniga gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka xilliban maxamed abdullahi faarax geesay ayaa kulanka ka dib la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen iyaga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ayaa maalin dhaweyd qoraal soo saaray isla markaasina sheegay midowga musharaxiinta mucaaradka in aysan hub la soo gali karin gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde halka loo fasaxay madaxda qaranka farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Roble arintaas ayaa cirka isku shareertay isla markaasina mucaaradka ayaa si weyn u weeraray kana jawaabay sheegayna haddii garoonka uu yahay mid amni ah maxaa loogu ogolaaday ayaga hubka anagana noolu diiday halkaasi khatar xoogan ayaa ka jirto su'aalahaas iyo su'aalo kale oo dalka ayaa la weydiiyay wasiir xundubey على سيدة ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عدنو قعصوبتاي مع السند